ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Cirigaabo ee gobolka Sanaag. Waxa ay ku soo qabteen rag la sheegay in ay si sharci darro ah kaga ganacsanayeen dhuxusha, iyadoo kol hore Soomaaliland ay soo saartay amro ku aadan in dhirta aan la jari karin. Guddoomiyaha maxkamadda Soomaaliland ee qaybta Cirigaabo ayaa faahfaahiyay xukunka maxkamadda ay ku riday raggan lagu soo eedeeyey ka ganacsiga dhuxusha. Maxkamadda degmada Cirigaabo markay aragtay labada gal dacwadeed ee ciqaabta ah, kuwaas oo summadoodu ay kala yihiin MDC/DC/83/2021 iyo gal dacwadeedka labaad ee ah 84, labada gal dacwadeed oo ku taariikhaysan 19-kii bishii 8-aad iyo 7-kii bishii 8-aad, labada gal dacwadeed oo ay ku eedaysan yihiin 10 eedaysane, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalintu si wada jir ah ay ugu soo eedeeyeen xaalufin deegaan iyo inay sideen dhuxul sharci darro ah, laguna soo ogay inay ku gafeen. Ciidamada Soomaaliland oo inta badan howlgal sameeya ayaa soo bandhigi jiray maandooriyaal ay soo qaban jireen, waxaase ku yaraa inay soo qabtaan dadka dhirta ka sameeya dhuxusha ee ku sugan deegaanada Soomaaliland. Zikriya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.